Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantiin anigoo ah xildhibaan Maxmuud Nuur waxaan leeyahay soo dhawaada arrintii walaasheen hodan xildhibaan hodan xasan ay ka shanqarisay waa arrin muhiim ah qof walba inuu ogaado sababtan uu kaliftay baaritaan oo maaragtay sameeyeen xagga baarlamaanka oo loo yaqaano Office of Legislative Audit tuhun weyn iyo waxyaalo badan baa meesha lasoo bandhigay. Markii hore waxay ahayd isla naceeb ku saabsaneyd oo la oranayo Soomaalida ama muslimiinta 100 milyan bay maaragtay waddanka la been. Hase yeeshee, waxaa dareen meesha ka soo baxay inay jirto isdabamaris iyo musuqmaasuq ku saleeyo programka loo yaqaano khaasatan xanaanada caruurta. Midaasayto hadda ay ka shanqarisay waalidiinta inay maaragtay is ilaashaan. Sababta waxa weeyaan qodobada meeshaas lagu qoray waxaa kamid ah waalidiin oo maaragtay wareysi lala yeeshay oo caddeeyay in lacag lagu siiyo caruurtooda in loo hayo. Tuhunkaasaytan waxay ku imaaday waxyaabo badan. Tusaale ahaan, suuragal waxaa la dhahay waxa weeyaan qofkii inuu caruurtiisa meel oo asagoo ku haysto inuu usii gudbo meel kale si uu lacag u helo, qofkii asagoo degan xaafad oo Minneapolis gudaheeda inuu ka baxo magaalo kale tago, taasaytan waxay keenaysaa tuhun. Tuhunna markuu imaadana, qofkii bini'aadinka waxaa waayey baaritaan baa lagu sameynayaa, adiga dhan baa lagu dabagalaya, nolosha maaragtay adiga lagu dabagalayo faa'iido ma leh. Qofkii in dambiil laga dhigo, waagii hore waxay ahaan jirtay hay'adaha in la weeraro oo ilbaabada laga soo xiro, hadda waxaa loo gudbay shaqsigii, ha noqoto barnaamij kasto, ha noqoto daycare-ka, ha noqoto barnaamij kasto, in xabsiga loo diyaariyo. Sababta ah wixii musuqmaasuq ama wixii laga hortagi karo aniga diyaar baan u nahay maaragtay inaan kaga hortagno, laakiin wixii aad xaq u leedihiin sida walaasheen u sheegtay inaan difaacno, inay dagaalano, miis kasta maaragtay ilbaab kastaan soo qaracno, taasaytu waajibaad naga saaran weeye. Muhiimadan leena maanta waxaa weeyaan walaalayaal, fursad baan haysanaa, fursadan qaaligaan ka faa'iidaysano, wixii caruurteenaan u qaban karna aan u qabanno, wixii danteena aan ku gaari karna aan ku gaarno. Sababta oo barnaamijyadan inta loo soo bandhigay waxaa loogu talagalay shaqsigii inuu noloshiisa iskaafiyo oo meel uu ku gaaro wanaag oo noloshiisa, cid noo diida ma jiro. Qofkii xaq u leh waa la siinayaa. Qofkii hadduu rabo maaragtay inuu ka faa'iidaysto barnaamijyadan inta guul weyn baad ka gaaraysaa, laakiin hadday noqoto meel baan lacag ka raadsanayaa, taasaytaha dartan waxaan leeyahay wixii hore waa dhammaadeen, maanta waa bog cusub baa bilaabanayaa. Taxadar, sababta sharciyo badan oo cusub baa haddan nagu soo socdaa, oo arintaas oo waxyaabo badan oo aan kaga dignay aan leenahay wixii qalad nagu ah waa ka saarnay. Wixii oo maaragtay dowladda ay leedahay arintan laga bixi karo, waa loo baahan yahay dhaqaalaha laga helo federaaliga ama state-ka ama gobolka meel kasta ka yimaado in la ilaasho. Sababta mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyaddaasaytana waxay noqonaysaa difaacina iyo xaqinaga maqan inaan nii soo dhicinno. Wixii aqabad nagu ah inaan kaga hortagno, laakiin wixii dhibaato noo keenayo, sumcaddeena dhibaato u keenayo, sharafteena dhibaato u keenayo ma doonayno. Waxaan rabnaa walaalayaal, adigoo raali naga ah, maanta ka bilaabato inaad ka fikirtid wixii horey hadday wax jireen. Waxaan leenahay digtoonow ahaw, sababta waxaa waayey labada bilood soo socota baarlamaanka horta waa shaqadeeda waa dhammaanaysaa bishii shanaad 2020 markay dhammaato. Hawshii baa loo gelayaa sidii maaragtay oo looga hortagi lahaa musuqmaasuq iyo isdabamaris iyo xaalo badan. Barnaamij kasta waa, ma aha midda daycare-ka keliya. Qof walba oo dowladda barnaamij ka qaato, wixii hore walaalayaalow bal ka fikira, hadday jireen waxa waaye waqtigii waxaa la gaaray. Sababta dad kale oo Soomaali ah ama qof shaqsi oo maaragtay tuhun loogu tagay oo warbixin gudbiyey, intaas keli baa kugu filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warfaafin dheeraad ah anii xildhibaan hodan inikaa inii joognaa, inikaa inii shaqaynaa, inikaa inii matalaynaa, xafiisyadeenu waa inii bannaan yahay. Maalinta arbacada barnaamijyadan ka hadlaynay waa biilka ugu horreeya ama sharci ugu horreeyey oo aan sugayno in la baasmariyo, kadibna waxay noqonaysaa in la fiirsho caqabadaha kale naga hor imaan doono. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.